shabaabku mar haday akhlaaqiyan xagga dhaqanka isaga eegyihiin waxyaalo badan oo heshiis iyo xidhiidh inay jiraan maanta waxay joojiyeen shabaab. kani waa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe mid ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ka taliya dalka Soomaaliya waxa uu maanta khudbadaas ka jeediyay baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland xilli uu maanta furmayay waxa uu sheegaya waa hadal sinaba aanan macquul u ahayn waa hadal abuuri karo beesha caalamka in Soomaaliya oo dhan ay ka aamin baxdo waxa uu isbarbar dhigay dawladda Soomaaliya iyo ururka xagjirka ah ee shabaabka waxa uu ku tilmaamay dawladda Soomaaliya inay heshiis cad la gashay al-shabaab haddii hadalkaas uu Axmed Madoobe ka soo yeeray Axmed Madoobe waa kuma ma yahay ruux talada dalka qayb ka leh dabcan waa nin Soomaaliyeed waa oday Soomaaliyeed laakiin ku habboon tahay xilligan in uu dawladda Soomaaliya iyo beesha caalamka iska horkeeno isagoo raadinaya mabaadi isagoo aaminsan yahay aynu si dhageysano waxa uu leeyahay la baabiyay dhammaan institutionadii dawladdu ay lahayd waxa lagu xadgudbay dastuurkii waxa shaqadiisii waayay baarlamaankii waxa shaqadiisii waayay garsoorkii iyo sharcigu inuu sareeyo waxa faragelin lagu sameeyay doorashooyinkii dawlad goboleedyada waxa dib loo burburiyay systemkii dawladnimo ee Soomaaliya dawlad goboleedyadii iyo dadkii tacabka lagu soo dhisay wixii la dhisay yaa waxay noqotay in dib loo wada burburiyo maxaa loo burburinaya maslaxada iyadu sidan ay ku jirtaa sidan aan yeelay sidan ay ku jirtaa sidan aan yeelay waa tii shabaabka ee ahayd haddaad dantayda ka hortimaado murtad baa tahay haddaad yeeshaan Sheekh Xuseen Furqaan tahay muslim baa tahay muwaxida iyagana maxay noqotay waxay rabaan haddaad ka hortimaadana khayl wadan baa tahay haddaad tiraa war waxaan nacamla haddaad noqotana adiga ninkii ugu fiicnaa baa tahay waxay burburiyeen dawlad goboleedyadii waxay ku tunteen dastuurkii waxay dib adeegii garsoorkii la baabiyay sareynta sharciga meesha ka baxday waa wadankii wuxuu gaaray inaan la garanaynin cid xukunta maanta ka wasiirka haddaad weydiiso waxa yaala kuma sheegi karayo ma ogi buu leeyahay ka wasiirka warqadda akhriyay warqadda waxa ku qoran xataa waa loo dhiibay ma garanay waxay is hortaageen oo joojiyeen shabaabka dagaalankiisii waxaan odhan karaa iyaga shabaabku mar haday akhlaaqiyan xagga dhaqanka isaga eegyihiin waxyaalo badan oo heshiis iyo xidhiidh inay jiraan maanta waxay joojiyeen shabaab dagaalkiisii oo ay noqotay dadka shabaabka la dagaalamaya dawladda iyo shabaabku inay hal cod u wada yihiin oo cadaawad keliya oo meel u wada taalla ay tahay completely dagaalka shabaab way joojiyeen dhulkii shalay xorta ahaaba maanta gacanta shabaab ku wada jira intaasoo dhan maxaa ka daran ha joojiyeen waxay ka daro dibi dhal waxa uu yiri dawladda Soomaaliya waxay istaajisay la dagaalankii ururkaasi lagula jiray ee dawladihii ka horeeyay ay sameeyeen haddaba dib aynu u milicsano isaga meesha uu ka taliyo muddo 7 sano ka badan ayuu hayaa madaxweyne ayuu ka ahaa ciidamo isaga daacad u ah ayuu lahaa maxaa uu ka qabtay maamulka Jubbaland markii la dhisay madaxweynihii ugu horeeyay ee ay yeelatay wuxuu ahaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe dawladdaas waxaa taageeray Itoobiya iyo Kenya walow Kenya ay ku barafalanaysay maamulkaasi waa tahay Axmed Madoobe isaga oo wato maleeshiyaadkii la oran jiray raas kaambooniyiinta ayaa waxaa garab siiyay ciidamada Kenya waxa ay ka soo baxeen xuduudda ay wadaagaan wadamada Kenya iyo Soomaaliya waxay soo abaareen oo ay soo aadeen magaalada Kismaayo oo xilligaasi ay ka talinayeen ururka argagixisada ah ee shabaabka dagaal hal sano qaatay kadib Madoobe iyo tiimkiisa waxa u suurta gashay in Kismaayo loo qabto
ciidamadii Kenyaatiga ahaa waxay gacanta ka saareen Madoobe muddo fara badan laga soo bilaabo 2013 ilaa al'aana ayuu ka talinayay maamulka Jubbaland. horumar ayaa la gaaray, dib u dhacyana waa la sameeyay, balse su'aasha mudan waxa weeye waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay istaajisay la dagaalankii ururka Al-Shabaab. waa eedeyn la qaadan karo, balse isaga ka maamul ahaan 7 sano oo xilligaas talada hayay maxaa uu qabtay? mana tagay Kismaayo meel ka dheer. Farmaajo iyo dowladdiisa waxay yimaadeen Febraayo 8 2017 welina xilkoodii ma uusan dhammaan, laakiin isaga 2 tooka ayuu marayaa inta uu xilka qabanayo. waxa uuna maamulkiisa dhaafi la yahay magaalada Kismaayo. xitaa maamulkaasi madaxtooyadiisi la rabay in loo raro Bu'aale weli lama gaarin. qaybo ka mid ah Jubbada Hoose waxaa maamula ururka argagixisada ah. dhammaan inta badan Jubbada Dhexena waxa ay gacanta ugu jirtaa isla ururkaas. haddaba Madoobe isagoo 7 sano wax ka badan haystay xilkaas maxaa uu qabtay? miyaa uu ku guuleystay wixii loo igmaday mise waa uu ku fashilmay? dabcan way caddahay, haddiiba madaxtooyadii aanan laga rarin Kismaayo ee aanan Bu'aale la geynin way iska caddahay. waa tahay mar labaad aynu dhageysano. waxaa lagu xadgudbay dastuurkii, waxaa shaqadiisii waayey baarlamaankii, waxaa shaqadiisii waayey garsoorkii iyo sharcigu inuu sarreeyo, waxaa faragelin lagu sameeyey doorashooyinkii dowlad goboleedyada, waxaa dib loo burburiyey sistamkii dowladnimo ee Soomaaliya. dowlad goboleedyadii iyo dadkii tacabkaa lagu soo dhisay wixii la dhisayay yaa waxay noqotay in dib loo wada burburiyo. maxaa loo burburinayaa? maslaxada iyadu waa eedeyn kale oo aanan caadi ahayn. waxa uu dowladda federaalka ah ku eedeynayaa in ay burburina ku hayso maamul goboleedyada. waa tahay aynu dib u milicsano taariikhda maamul goboleedyada iyo waxa dowladihii hore ay ku hayeen. xasan sheekh dowladdiisii markii ay shaqaynaysay maamul goboleedyada waxa ay samaysteen urur iyaga ay leeyihiin oo ay kula tacaamulaan wadamada shisheeye. waxa ay kula dagaalami jireen dowladda federaalka ah, waxa ay heshiisyo la geli jireen dowlado shisheeye. dowladda markaasi ka cadowtinimada badan ayay heshiis kula jireen. waxa ay ahaayeen kuwa isku ballansada dibadda, waxa ayna ahaayeen kuwa ka wada hadla mashruucyada iyaga danta u ah ee aanan dadka danta u ahayn. haddaba maxay tahay kaalinta dhabta ah ee la raba in dowladda federaalka Soomaaliya ay qabato iyo waxa la raba inay qabtaan maamul goboleedyada? maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah waa in wada shaqayn ay ka dhaxayso, waana sababta loo yiri dowlad federaal ah. dowladda federaalka ah waxa ay leedahay wax walba oo arrimaha dibadda ah. waxa ay xuquuq u leedahay oo xaq ay u leedahay inay soo saarto lacagta waddanka. waxa ay xaq u leedahay in baasaboorka dalka ay iyadu gacanta ku hayso. waxa ay xaq u leedahay difaaca guud ee waddanka in iyadu ay gacanta ku hayso. waxa ay xaq u leedahay in dhammaan maamul goboleedyadu iyada ay hoos yimaadaan. waa tahay maamul goboleedyaduna maxay yihiin waxa ay xaq u leeyihiin? maamul goboleedyadu waxay xaq u leeyihiin inay ka arrimiyaan danaha maamuladaas iyaga ay ka taliyaan, ayagoo la kaashanaya wasaaradaha quseeya iyo maamulka federaalka ah ee markaasi shaqaynaya. waxaa sidoo kale ay xaq u leeyihiin wax walba oo dhaqaale ah oo dhulkooda ka soo baxa ayadoo ay kala shaqaynayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay ku horumariyaan deegaanadaas. waxaa kale oo ay xaq u leeyihiin in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kula xisaabtamaan wixii dhaqaale ah ee dhulkooda laga qaado. haddaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya miyaa qaldan mise waxaa qaldan maamul goboleedyada? markii uu maamul goboleed inta uu baxo uu la tashto waddan kaleeto oo shisheeye
kaalintii dowladda federaalka ahayd miyuu ku xadgudbay mise isaga ayaa tiisa lagu xadgudbay? markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay tiraahdo waxyaabaha arrimaha dibadda ku saabsan dowladda federaalka ah looga dambeeyo ee maamul goboleedka uu diido, ma dowladda ayaa qalad ka leh mise maamul goboleedka ayaa qalad ka leh? Axmed Madoobe waxa uu yiri dowladdu waxay burburin ku haysaa maamul goboleedyadii. haddaba mid aynu fiirino, faragelin way jirtaa, laakiin faragelintu maxay tahay? ma mid dadbanba mise waa mid toos ah? ma mid dadka iyo danta dalka loo wadaa mise waa mid kale? aynu ka bilaawno maamulka Puntland. maamulka Puntland waxa uu qabtay doorashadaasi waxaa ku guuleystay Dani waxa uu ahaa mid ka mid ah siyaasiyiintii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsanaani jiray. waxa uu soo maray wasiir, waxa uu sidoo kale u soo tartamay madaxweynenimo, waxa uu wax ka yaqaanaa habka maamul ee federaal iyo habka maamul ee dowlad goboleed. markii uu isagu qalad galo, ma wax uu kas u galayba mise waa wax uu kama u galay? waxa uu markii uu talada qabsaday uu ku dhawaaqay in uu hakinayo wada shaqaynta uu la lahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. ilaa hadda maamulkiisa wuu shaqeeyaa, wax duulaan ahna laguma qaadin, ayadoo la tixgelinaya qaabka federalismka ah ee dowladda Soomaaliya ee ku shaqeyso. aynu u imaadno galmudug waxaa ka talinaya xaaf, muddo ayuuna ka talinayay. waxa uu ku guuleystay in labadii dhinac ee galmudug isu hayay uu isu keeno, waa ahlu sunna iyo dowladda maamul goboleedka ah ee galmudug. waxa ay ku heshiiyeen in dowlad laga dhiso isku dhaf ah halkaasi. muddo kadib xilkiisii ayaa dhammaaday. xilkii markuu dhammaadayna wuu diiday inuu talada ka tago. haddaba haddii laga hadlayo dimuqraadinimada, ma in doorasho la qabtaa mise waa in qofka isaga taladiisa loo raaco? dabcan waa in doorasho la qabto. doorasho ayuu ku dhawaaqay una xil saartay dowladda federaalka ah, gaar ahaan wasaaraddii arrimaha gudaha. muddo kadib waa uu diiday, waxa uuna ku dhawaaqay in isaga qudhiisa uu dhisanayo dowlad. waxa uu fadhiistay gaalkacyo, waxa uu muddo gaalkacyo ka abaabulayay inuu dhisto dowlad isaga uu leeyahay. waxa uu ku dhawaaqay in dowlad isaga uu leeyahay uu dhistay, isagana muddada loo kordhiyey, maamulka baarlamaankana dad kale loo dhiibay. aynu u imaadno ahlu sunna dhankeeda ayadana waxa ay ku dhawaaqday in maamul ka madax bannaan maamul goboleedka galmudug ay dhisatay. sheekh maxamed shaakir waxa uu ku dhawaaqay in isagu uu dhistay baarlamaan, isagana loo doortay madaxweynenimo. waa tahay haddaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kaalinta loo baahnaa inay qaadato maxay tahay? waa inay dowlad u dhistaa galmudug. dowladdii waa la dhisay si walba oo ay dhaliil u yeelato. dhaliisha wadahadal ayaa lagu dhameeyaa. aynu u imaadno koonfur galbeed markii doorashada ay timaaday, Shariif isaga ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu xilka isaga tagayo. waxaana xusid mudan in Shariif, Madoobe, Gaas iyo Xaaf intaba ay isbahaysi ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilligii Xasan Sheekh ay ahaayeen. haddaba Shariif markuu meesha ka tagay, dowladda federaalka ah waxa ay qabatay doorasho si walba oo ay dhaliil u yeelato, si walba oo loo dhaliilo, si walba oo ay wax u qaldanaadaan. doorashadii ayaa la qabtay, beesha caalamkana way taageereen, waa la dhisay. taageerada beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah ayaa dowladdii lagu dhisay. dhammaan intaasoo dowladoo la dhisay lagama waynayo dhaliil. dowladda federaalka ah dhaliil bay samaysay, waxna way hagaajisay, waxna way qaladay. laakiin weli Soomaalidu wadahadal ayay wax ku dhameeyaan. aynu u imaadno Jubbaland doorasho ayay qabatay sanadkii hadda la soo dhaafay. doorashada waxaa qabtay rag Axmed Madoobe isaga uu soo xushay. waxa aynu u muuqatay
mid ah nin dooran doorta. waa tahay dadkii la tartamayay isaga dhammaan waa ay ka baxeen taladii. doorashada isaga keligii ayaa istaagay isagoo wato qof isaga taageersan. doorashadii way dhacday, waa la doortay. dowladda federaalka ah waxa ay tiri ma aqoonsani. waa baxay isagana waxa uu dhistay xukuumad iyo baarlamaan isaga uu leeyahay. waa tahay bal eedeynta uu usoo jeediyey dowladda federaalka ah inay burburinayso maamul goboleedyada halkaa inoo dhig. aynu u imaadno arrimaha dibadda. dowladda federaalka ah waxa ay xaq u leedahay inay ilaaliso xuduudda dalka dhammaan cirifyada qariirada Soomaaliya. Madoobe waxa uu xiriir dhow la leeyahay dowladda Kenya ee uu madaxweynaha ka yahay Uhuru Kenyatta. ciidamada Kenya ayaa ku sugan dalka Soomaaliya iyagoo ku jooga magaca Midowga Afrika. ay tahay doorashada markii ay dhacaysay isaga ayay garab siiyeen. dowladda Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhaxeeya xurguf siyaasadeed iyo mid dhul. haddaba Madoobe markii uu dowlad shisheeye u taageero ee dhulka Soomaaliya ay isku hayaan, waxaa loo qaadan karaa in uu yahay qof danta dalka wado, mise waxaa loo qaadan karaa qof dhulkii iyo dadkii gadanaya? su-aashaas daawadayaasha ayay u taallaa. aynu sii dhageysano waxa uu yiri. Jubbaland waxay noqotay culayska ugu badan in la saaro. qofka la saarayana ugu badnaa. lacag qaado sida yeel warhay ra'yi ma leh, ma ra'yi mali. warkii Bush 11 September ama anagana raac ama cadowgana noqo intaasay noqotay jawaabta la siinay. wiilasha ay siinayna wiilal yar yar oo dawladda waxta wax ka yaqaana ma. lacagta la hororday dadka leeyahay hebel oo lacag qaado iska tag maxay tahay macnaha looga jeedo waa tahay waxa uu yiri waxaa la siiyay lacag. dowladda federaalka ah ayaa waxay ii ballan qaaday inaan meesha ka tago, lacagna waa la ii ballan qaaday. waa tahay dowladda federaalka lacag bay u ballan qaaday, waan fahanay. isagu markii lacagta loo ballan qaaday muxuu sameeyay? isaga hadiiba uu danta dadka ka talinayo, maxaa ilaa hadda ciidamada dalalka shisheeye u garab u weydiistaa? mideeda kale shaatiga isaga uu wato waa shaati dowladda federaalka ah loogu soo gabanayo. waa shaati dowladda Kenya oo xurguf siyaasadeed iyo mid dhul u kala dhaxeeyo dowladda Soomaaliya ay isticmaalayso. bilo ka hore dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku soo rogtay amar ah dhammaan diyaaradaha tagaya Jubbaland inay soo maraan oo transit ku noqdaan magaalada Muqdisho. dowladda Kenya waxa ay si cad u jibisay amar ahaa in diyaaradaha ay halkaas soo maraan. waxa ay diyaarad u dirtay magaalada Kismaayo. waxa ay ka soo qaaday siyaasiyiin Jubbaland. sidoo kale ilaa haatan oo la joogo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay dowladda Kenya ku eedeysaa in ay xadgudubyo ka wado xuduudda. weli ma ka hadlay ninka la yiraahdo Axmed Madoobe? waa maya. su-aasha taala marka waxa weeye, markii adiga lagu isticmaalaya shaati dadka Soomaaliyeed dhibaato lagu gaarsiiyo ee lagu yiri dadka ka horlaax, maxay tahay go'aanka in aad qaadato ay ku habboon tahay? dabcan waa inaad meesha isaga laaxataa dadka iyo dalka dantiisa aad ka shaqaynayso. sidoo kale Axmed Madoobe wasiirkiisa amniga waxa uu hadda ku sugan yahay magaalada Mandheera. dad shacab ah ayuu ku laayay magaalada Balad Xaaw dagaal uu ku soo qaaday ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. dabcan waxa isweydiin mudan dowladda Kenya oo ay xurguf siyaasadeed iyo mid dhul kala dhaxayso dalka Soomaaliya maxay janan u siisay gabaad oo uu ilaa hadda ugu sugan yahay magaalada Mandheera? waa wax loo baahan yahay maskaxda bini'aadanka inay fahmaan. wayna iska caddahay. waxaa la rabaa Jubbaland in loo isticmaalo maqaalin ahaan laguna soo qabto ummadda Soomaaliyeed si badda dowladda federaalka ah iyo Kenya isugu hayaan dacwadeeda ay kaalin ugu qaadato Jubbaland. waa tahay daawade, adna ra'yigaaga waan ixtiraameynaa. haddaad taageerayso
axmed madoobe iyo haddaadan taageerayninba. laakiin mar walba taageerada waxaa ka horeeya danta dalka, si guud ahaan dhammaanteen dalkaas aan u wada difaacno. tani intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale waa anigoo inkaga tegaya. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.